السلام عليكم، magacaygu waa Cabdiqaadir. Halka ka daawanaysid waa Dada Teach. Fiidiyogan wuxuu ku saabsan yahay qaybta labaad ee buuxinta foomka DS-260ga oo hore aan qaybta koowaad uga soo hadalnay habka foomka loo soo galayo. Qaybtaanna waxaan isla bilaabi doonaa buuxinta foomka, waana qaybta labaad ee DS-260ga. Okay, inta ayuu noo joogay, start now ayaan dhihi doonaa hadda. Marka start now dhahno, page-kan ayuu noo soo gudbin doonaa instruction-ka ugu horeeya notes-ka iska akhri. Intaanu qayb ayaan buuxin doonaa personal address, family, social security, background and security waxaan buuxin doonaa. Notes-kaas kor wuxuu kugu sheegaa 20 daqiiqo wax ka badan hadaa ku jirtid oo aado activity ama wax dhaqdhaqaaq aadan sameynin. Page-ka expired ayuu noqon doonaa, dib ayaan u soo bilaabi doontaa inaad buuxisid. Okay, qaybtan wuxuu ku dhahayaa si fiican isaga akhri instruction-ka lagu siinayo. Instruction-ka hadda soo socda tilmaamaha lagu siinayo si fiican isaga akhri. Shantaan tilmaamood waxaa waaye shan tilmaamood oo ku saamaxi doonta loading form-kaaga si oo tartiib oo qurux badanaa u buuxisid. Tilmaamta koowaad waxaa lagu dhahay waxaa buuxinaysid runka sheego horta. Marka hore, haddii su'aalaha lagu weydiinayo aadan runka sheegin ama waxyaaba qaar isku qaladid, waxay kuu sababi kartaa in fiisaha lagu diido ama rejection lagu siiyo. Midda labaad waxaa lagu dhahay inaad haysatid dokumentiyada dhan oo lagaaga baahan yahay. Dokumentiyadaas maxaa ka mid ah shahaadada oo kale, baasaboorka oo kale, waqtiga dhalashada, waxaasoo dhan inay ku diyaarsan yihiin inta aadan foomka bilaabin. Haddii foomku mar ay dhex gashid, waqti ayaa kugu socda ogow, laakiin haddii waxay ku diyaarsan yihiin wax walba waxay ku noqon doonaan fudeed. Okay, midda saddexaad waxaa lagu dhahay waa inaad ku jawaabtaa Ingiriis. Waxaa Ingiriis ahayn looma baahno, hal mar ayaa loo baahan yahay. Waxaa Ingiriis ahayn waa magacaaga markii uu native-ka sida luqadaada hooyo. Anaga hadda Latin ayaa ku qornaa, dadka qaarkood Latin ma ku qoraan sida Shiineysku kale. Okay, lambarka afaraad waxaa lagu dhahay markii aad xogtaada aad qortid, review ku samey ama dib u akhri si aad isaga jeegelaysid waxyaabaha errorka ah oo aad ku samaysay intaa wax qoreysay. Error wuu kaa dhici karaa intaa wax qoreysid, marka review ku samey mar walba waxa aad buuxisay. Okay, midda shanaad waxaa lagu dhahay waxaa lagula talinaa inaad daabacatid warqadda confirmation-ka oo ugu dambeyso qaybta ugu dambeysa kaga soo bixi doonto inaad daabacatid, hana u dirin KCC-da maalinta ugu dambeysa interview-ga oo lagu wacayo ayaa soo qaadan doonta warqaddaasi confirmation-ka. Okay, haddii aad soo akhrisid oo akhriska aad dhammaysid, waxaad samaynaysaa in meeshaas aad tigta aad saartid oo aad dhahdid waan akhriyey, haddana waxaan diyaar u ahay inaan buuxiyo foomka. Okay, qaybtan ku xigto markaad soo akhrisid waa interview location-ka, inaad si fiican isaga fiirisid isku day. Interview location-ka hadda Nairobi ayaa default dooran markii aad Soomaaliya joogtid, khaasatan Muqdisho. Haddii aad iska bedelaysid waxaad dooranaysaa Nooda. Anaga hadda Nooda dooranay, waxaan raadinaynaa Djibouti oo aan u bedelanayn Nairobi. Ma u baahni hadda waqtigan Djibouti, caasimadda Djibouti ayaan ka dhiganaynaa. Okay, continue ayaa dhehaynaa oo ku socon doonaa qaybtan ayuu noo soo gudbin doonaa. Marka hadda ayuu bilaabanayaa foomka iyo buuxintiisa. Okay, personal 1 iyo personal 2 ayuu ka bilaabi doonaa oo xogta adiga khaaska ku ee ku saabsan magaca isaga buuxiyo automatic date part 1 kaada soo fiirsatay magacyada marka soo gelin inta isaga automatic buuxiyo magaca waha. Qaybtan oo aan tigta saarnay waa haddii native language kaaga uu Chinese ama wax kale u yahay inaad ku qortid sida uu qormayo magacaaga. Okay, magac kale maxaa la dhahayay ma soo isticmaashay, maya ayaan dhahnay, no ayaan dhahnay. Meeshaas labadaas meeshaan noxaa does not apply iska dheh, qaybta dambena magac kale hadaad soo isticmaalay no iska dheh. Okay, meeshaan oo sexiga ah male iyo female waxaad sahay kala xulo, anaga male aa xulanay. Tan kale boxkaas waan ka soo tagay, dib aan ugu laaban doonaa. Okay, qaybtan ayaan buuxin doonaa. Boxkan hadda waa currently marital status-ka ama xaaladda guurka aad ku jirto. Single ayaan dooranay, haddii oo xaas tahay xaas aad ku soo buuxsatay xaas ku buuxso. Okay, waxaa lagu weydiiyey caasimadda aad ku dhalatay, taariikhda markii aad buuxisid meeshaas date-ka iyo bisha iyo sanadka waxaa lagu weydiiyey caasimadda aad ku dhalatay. Okay, tan labaadna waxaa lagu weydiiyey state-ka aad ku dhalatay ama gobolka aad ku dhalatay. Anaga Banaadir ayaan gelin doonaa. Okay, qaybtan waxaan gelin doonaa Banaadir ayaan gelin doonaa. Qaybta koowaad oo city-ga waxaan gelinay Muqdisho.
qaybtan waxaan gelin doonaa banaadir wax kale waa ku dar kartaa degmada xaafada waxay ahaato laakiin ina isaga ekeysatid state-ka ama gobolka banaadir ama gobolki adiga aad joogtid adiga iyo meesha aad joogtid ayaa kugu xiran tahay okay qaybtan ugu dambeysana country-ga ama region-ka waa Soomaaliya Soomaaliya ayaana dooranay okay review ku samee mar walba iska akhri waxaan inay sax yihiin aa bukisyada soo gelisay okay haddii aa wada akhrisid wixii aa soo xareysayne oo bukisyada ku buuxisay ay ku saxsan yihiin waxaa samayn doontaa inaa xogtaada safe gelisatid marka hore intaadan next dhihin oo qayb kale aad u gudbin mar walba waxaan kula talinaa inaa safe gelisatid safe dheh marka safe gelisatid wixii rasay ayaa kuu sheegi doona kadib ayaa u gudbi doonta hadda inta error ayaan ugu haystaa errorkaas waan isla fiirin doonaa waxa uu yahay sababtoo ah waxaa la diiday yahay calaamadaha inay dhex galaan xarfaha marka anaga calaamad ayaan dhex gelinay xarfaha qaarkood marka waan fiirin doonaa meesha ka jirto meeshaan hadda guduudka saaran yahay oo state-ka ayuu nagu qabsaday sababtoo ah slash ayaan gelinay banaadir slash tleex ayaan gelinay marka slash-ka iyo tleex waxa dhan waa ka saari doonaa banaadir ayaan ku ekeen doonaa oo keliya okay marka la seef dheh si xogtaada ay kugu seef garowdo hadhowdi haddii sectionka uu kaa dhammaado ama waqtiga ama internetka uu kaa go'o waxaa samayn doontaa inaa meesheeda ka sii wadatid okay waxaan dhehaynaa continue application okay continue application markaa dhahay inta kuusoo celinaa seefkii uu kugu hayay marka hore kadibna qaybta ugu hooseysa usoo deg waxaa dhahnaa next personal to ama qaybta labaad oo personalka ii gudbi okay waa lagu soo gudbiyey qaybta ugu horeyso waa country ama region oo originalkaaga uu yahay ama nationalitygaaga waxa uu yahay meeshaan waxaa gelin doontaa nationalitygaaga ama originkaaga meesha aad ka soo jeedid okay soomaali ayaan ka raadin doonaa boxkan kadibna soomaali ayaan xulan doonaa okay soomaaliya waatana okay then qaybtan hoos usoo deg qaybtan hoose markaa usoo degtid haddaad soomaali tahay maxaa haysataa baasaboor any travel document waxa haysatid hadda baasaboor ayaan haysanaa oo sanadkan sanadka hore aan ku buuxsanay marka baasaboorka ayaan sectionkan ka dooran doonaa okay other travel document hadda haysatidna waa dooran kartaa okay baasaboorka markaa dooratid wuxuu ku weydiin doonaa document ID ama baasaboort number si aad u taqaan baasaboort numberkaaga qaybta kore corner-ka ku yaala ama qaybta ugu hooseysa ee numberska ayuu ku yaalaa B00 ayuu ka bilowdaa baasaboort numberka marka baasaboort numberka ayaan ku buuxin doonaa qaybtan hadda document ID ee ku taalo okay okay baasaboort numberkeena ayaan meeshaan ku buuxin doonaa suggestion-ka lagu siinayo ama soo jeedinta lagu siinayo hore lagugu soo siiyey waxaa waaye baasaboorkaagi iyo wax walba oo aad u baahan tahay requirement inay ku agyaalaan si hadhowdii waqti uusan kaaga dhumin 20 minute haddii wax activity aad sameynin beeshka uu isxiri doonaa marka wax walba agtaada ha yaalaan okay qaybtan dambe waxaa gelinay country-ga oo baasaboorkan aan ka haysano waa intee country-ga waa soomaali okay waxaa lagu dhahay waqtiga la bixiyey baasaboorka geli bokiskan ugu horeeyo bokiska ugu horeeyo waa waqtiga baasaboorka la bixiyey waqtiga baasaboorka la bixiyey ayaa gelin doontaa oo ah bisha date-ka bisha iyo sanadka baasaboorka la bixiyey okay 25 November ayaa la bixiyey baasaboorka 2020-kii okay expired date-kiisana geli expired date-kiisa waa inaa gelisaa meeshaas waa maalinka uu dhacayo iyo bisha uu dhacayo iyo sanadka uu dhacayo maalinta 24-aad ayuu dhacayaa isla bisha November 2005 sano waa baasaboorka Soomaaliga 2025 okay marka intaas buuxisid iska hubi then hoos u deg qaybtan hoose oo baasaboorka ku hooseyso ayaan usii degi doonaa marka hore baasaboorka iyo taariikhdii wax dhan iska hubi si fiican indhaha u mari then qaybtan hoose ayaan u degi doonaa qaybta hoose su'aasha ku taalo haddaa u wada jeediin waxaa waaye ma haysataa ama ma leedahay nationality kale ama baasaboort kale ma leedahay haddaad leedahay baasaboor waddan kale a haysatid soomaalida hadda qaarkood baasaboor soomaaliya haystaan qaar waxay ku darsadaan maxaa la dhahay baasaboor kenyati baasaboor etoobiyan haddaad haysatid yes dee baasaboorka kale a haysatid ku buuxi laakiin annaga hadda wax baasaboor kale ma haysano
نو ايان دهي دونا ميشان سابتو اي نو اي حولون دونا باس بارك سوماليو كليا ايان هاي سنة هادا اوكي سامرول بكو شاقي انتا هادن قيبتا كال او قدبين وا اينا سيف غريستا اوكي مركا سيف غريستيد كدب ايا واحا دهي دونا تا كنتينيو اسكفير مركا سيف غريستيد كدبنا سيفا عان واخري سيف مركا ده هديد حوكتا ده اكو ساحان تاي كدبنا قيبتا دنبا او قدب اوكي قيبتا انتا ايان كو اكين دونا وا اينا قيبتا سدحاد ايو address ka iyo phone ka insha Allah.